بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يال إن شاء الله تعالى سود هذا جمع كريم ربي سبحانه وتعالى إن قاد برع ما شو ناقصن ربي سبحانه وتعالى خاتم هذا هينوها جاتيو موضوعنا ما أنتوا موضوع إن شاء الله تعالى أنه جاتوا بينه سؤال صاحب مركزي كم إذا نسوي ذي صاحبك وحنا صنا يا ربي سبحانه وتعالى عافية ذي كنا أدعي إن شاء الله تعالى وحنا نسوي ذي وحويري وحنا نركي ولا الكيجة ودنتي وإلى عيار يا كبت أنت وحنا يسينا يا مركو روحان لنا هاي إن شاء الله تعالى وريو ناكسن وريو مركاسي إن شاء الله تعالى كو بشارين إيسا وحي كو بشارين إيسا ولالكا حالك يسوفي عيني هادي وانا حالكا قصيدة هادة كجرتد عريري قي حنون كاينات كبحيس إن شاء الله تعالى يان لنا إن شاء الله مقالكا ياد إن شاء الله جوابته وافية هاد كد داوان دونتا انت كالي سواء شاسي أو كالقبتي نسوي دين إيسا إن شاء الله تعالى موضوعنا يحلين دونا هادو ربي سبحانه وتعالى ويرحدو ولالكا قودنتي وريو كوركيسد انت كلا ايه دا اسكا ايمان ايسا صاحب دا كلا سوالاه كلا دوان قام ان شاء الله مالين با ميدا ايه كتوا بينا مركا ودن بايس ان شاء الله وان وحين قون ايساين قفو الباباة هذي سو تنال كا كدحيل الدونو انت كور ايسا صلو على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم نبي محمد عليه الصلاة والسلام سيدي عادادا واهيد انكوما دا صلينو محايا لي نبي محمد عليه السلام ومديسا ومد اشفاع ايو ومد شفاع دا نسينا ايو ومد يقدم بيسا ينهي ادنا ومد وقه رئيسة جندا قلي سوا انك ربي هينو قدرين جندا قلنو الهي سبحانه وتعالى انت نقو حرم يعمل كوذا حسو بيو انت كلا نقام غن الله حسو بيو لما انتنا مؤمنين تا مسلمين تا الهي نوفدنا يو بعد قول الله هنا يا صحابتنا ومركاسيان سيسو قوتين انو مالين قف با وحسو قوتين ايا وقف مركاسي اخر كاذي ايا قف با كبس كاقدي من ايا مركو حواي الدنيا دارو ملا دار له الدنيا دو قري قفا قري لحين اي قري وطهي وضد كان ايمانك لحين وكوان كالسوني ربي سبحانه وتعالى كوقبين اي الدنيا دو مكاسي مآل ومقام ومقرر كالكتا لكن قفكي او قري قيس سحضاين واخرية هاي هل كاسيو شقي سنايا هل كاسيو سيد ديارينايا هل كاسيو مركاسي وحوال بكو بحنايا وحاد هاي ستان بحيا ربي سبحانه وتعالى ويدين قرقاري ان شاء الله تعالى ميلا خيرات كبادنكو بحيا agoo manka ku bixiya dadka dhibaateysan wax u tara maanta ay wax tari kartaa markii lagu laabo marada cad lagu xirxiro oo lagu qaado waxba ma tari kartid wallah waqtigaada saacadaad way istaagtay maanta waxba haysata waad hadli kartaa kalimad wanaagsan dad u sheegi kartaa waxa soo dhan ayaad sameyn kartaa marka waqtigiina ka faa'iideysan insha Allah Nabi Muhammad (NNKH) (SAW) aad afkaaga ku badisana oo intaas oo kamanaan kun iyo jeer aad akhriso maxay lay mar walba waxa ku sii dhawaanaya inaad u sii dhawaatid laga yaabaa inaad riyo ku aragtid laga aqbalo si niyad samee aad u akhrisid amalkaasi aad samaynaysid rabbi uga dayatay subxaana wa tacaala risaalada nabi maxamed uga dayatid kitaabka sunnada uga dayatid waajibaad kale laga rabana aad la timaadid waxa rabaa intaan riyada u galin qofka wanaagsani wanaaga uu leeyahay markuu rabbi subxaana wa tacaala si sax ah ugu xirmo riyada waan galeyna insha allah qisada yar aan ka hormarinaya qisada yar waxa weeyaan waa isha qofka bini'aadamka waxa loo baahan mar walba inuu face ku jiro arrintii markaad soo kacayso waxa lagaaga baahanyahay inaad face gashid oo aad adkaar akhrisatid aad samaysid markaasi face adag la gashid oo aad subaxdii aad akhrisid adkaar sabah aad kursigii barab falaq barab naas ikhlaas suratu ikhlaas sadax sadax jeer aad akhrisatid ilaah subxaanahu wa ta'ala sixirka isha kaad bixinaya qisada ayaa waxa ka dhacday adinku waxaad aaminsan dhigi kartaa xaramka baytka allah qof ku dhex jira jin markaasi ma ku soo degi karaa oo ma ku dhici karaa waxa laga yaabaa inaa taariikh meeshaasi waa meel wanaagsan musqul ma ahan waa meel xaramkii allah meel xun ma ahan sida jin ku imaanaya sheekh markaasi sheekh khalid la yiraahdo oo jidda degan ayaa waxa uu daaweeyay qof markaasi il inta ay dhufeeskii ka jabisay jinyaal oo boqortooyeen inta ay galaan ciidamo wata ay ninkaasi baabiyeen wiilku wuxuu ahaa wiil markaasi wanaagsan aabo wanaagsan baa dhalay wiil wuxuu ahaa baari ah hadana baarinimada ku darsaday islaax qof ilaahay subxaanahu wa ta'ala mu'min ka dhigay wanaagsan waxaa loo soo waday xaramka baytka allah si abiisa soo raaceen wiilkii markuu meesha fadhiistay oo baytka allah fadhiistay ba isla markii kacbada hor fadhiistay duca ayuu bilaabay inuu rabbi subxaanahu wa ta'ala gacmaha u taago oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu weydiisto markaasa waxaa soo galay nin markaasi canug yar oo isagana canugiisu xanuunsan yahay paralysis yahay gaari lagu riixayo uu soo ag istaagay wuxuu arkay wiilka yar ee khushuuca badan ku jira
markaasi aad u ducaysanay wuxuu yidhi wiilkaygii annaga wiilkayga iigu ducay laga yaaba in rabbi subxaanahu watacaala ka ajiibay sida khushuuca dareenkaaga iimaankaaga dhabta markaan arkay. Wiilka ayaa canuga yara u fiiriyey, gacmahu taagay, rabbi subxaanahu watacaala ayuu u baryey. Wiilka horowka istaagay oo baraleyska ahaa oo gaariga lagu keenay oo dee markaasi wax laga qaban waayey horowka istaagay wuu orday. Markaasaa dadka intay soo dul istaageen ay waxay ku dhaheen wiilka ayaa sameeyey, wuu duceeyey, qofkii waa istaagay, wiilkii waa orday, hal mar ayuu istaagay. Dadkii ayaa markaasi kusoo shamuumay, isla markii qofkaasi ishii ayaa ku dhacday. Ishii markii ku dhacdayna qofka markuu isha ku dhacdana waad fahmi kartaa waxa waaye shaydaanku iyo jinka ma yimaadaan ilaa il ayaa ka horeysa oo dadku isha markay kula dhacaan oo isha kugu dhacdo ayaa markaasi jinka iyo lamsiga imaanaya. Markaasa wiilkii xaaladiisii way isbedeshayba, sidii dabcigii haddii uu lahaa ducadii waa ka tagay. Maa uu zamzamkii ayuu soo qaaday, wuxuu leeyahay sataar alkacba ayaan dhaqdhaqayaa, nijaasa wasaqba ku taala. Adigu booliskii oo meesha ilaalinayay rijaal amniga ayaa yimid, wiilkii waxay isku dayeen inay ka joojaan. Maxaa wuxuu leeyahay waan samaynayaa iyo ma samaynaysid banaanka wabax. Aabihii wuu yaaban yahay, wiilkiisa kumuusan ogeyn, wiilkiisa karaamaadkaasi dul saarnaa. Wiilka yar u duceeyey, hore ka istaagay, dadka kusoo yaac, waa yaabay isaga waxa waaye fajac ay ku noqotay. Marka dambe xaalkiisa isbedelay, kacbadii haddana laga celcelinayo inuu biyo ku shubo meesha waa dhaqaya leh. Askartii markii uu dareemay xaaladda inay xun tahay wiilkiisana waxba iska bedeleen ayuu u tagay. Wuxuu yidhi war wiilka ma waalin yahay ka taga, ma waalni ayuu leeyay wiilka isaguna, aniga ma waalni, wiilkay waa xanuunsan yahay. Askartii waa dareentay, waxay dhaheen wiilkaagaan wado, mar kalena nagu soo celinin ilaa wacyigiisa uu dib uga helo. Marka wiilkii waa la waday, meelo caafimaad la geeyey, si loo qur-aan loogu akhrinayo, ruqya sharciya loo saarayay, ayaa marka dambe waxaa ka soo qaylisay boqorad markaasi jin ah oo ciidamo wadata dowlad dhan ah. Waxay tiri wiilka yar waa wiil wanaagsan oo markaasi mustajaaba dacwa ah, ducadiis la ajiibayo. Idan marka waxay tiri waxaan rabnaa inuusan dadka anficin oo dadka wanaaga u samaynin. Marka saas ayaan u soo galnay, il ayaana ka horeysay leen iridda il ayaa noo furtay. Marka hadafku waxa waaye il waaye. Wiilkii waa daawoobay, marka dambe insha allah uu khayrkii iyo camalkii wanaagsan ayuu hore usii watay, laakiin waa lagu rafaaday oo lix bilood la daaweynayay. Marka waxaan ku keenay waa qofka biniaadamka waxyaabaha badanaa riyada dhibaatada leh iyo riyooyinka ood arkaysa dadka, markaasi waa il iyo lamsi jin iyo shaydaan markaasi qofka soo fuulaysa. Marka aroorti markaad soo kacaysaan, haddaad adkaar akhrisataan oo rabbi subxaanahu watacaala xirigiina u dhibataan, habeenkiina aad haddana sidoo kale xirigiina rabbi u dhibataan oo aad adkaartiin akhrisataan, ilaahay subxaanahu watacaala wax badan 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 ayuu idinka difaacayaa. Riyowal wanaagsan oo khayr qabtan waad helaysaan. caalamul axyaam ama caalamul axlaam ka riyada ku jirtaanna riyo bishaara idin imaanaysa. Marka waxaan ka wadnaa uun khayrka iyo awsoo billaahi khayran, allah subxaanahu watacaala khayrka inaad isu dardaarano weeyaan. Marka dhufeyskaasi idinka jabin, nabi maxamed calayhi salaatu wasalaamna halabaday dikrigiisa waad maasantiin raal ahaada. Sheekhi kalean idinla galay, waxaan rabay keliya inaan xoogaa yar maadaama de riyela la fasiraya ku caajisi kartaan inaan xoogaa marka idin xasuusiyo waxyaaba kale oo de ruuxaaniyaadka ee ku jira riyooyinka, waxyaabaha keena riyada xun, cabsida, waxyaabaha mar qaarkood waa iyagi. Kuwa kale oo qisooyin kalena waan hayna insha allahu tacala waad ka bogan doontaan. Soo dhawaada mar kale, falnabdac calaa barakatillah. Walaalkaaga sidaad ogtahay, walaal haddaad leedahay nimco weyn ayaad haysataa nolosha. Walaalkaaga waa shaqsiga ugu wanaagsan markii hooyo aabba laga reebo, waa qofka kale ee difaaca ku ah, waa qofka kale ee kula dareemi kara jacaylka fidriga ah ee kula xambaarsan yahay. Isagu sidoo kale waxa waaye waa midka ku gargaaraya, waa midka safety-ga dareemaysid, kula qaybsanaya cabsida iyo walwalka kula dareemaya. Ma dareemaysid nimco hadduusan walaal jirin. Haddii walaalkaaga weysidna nimco ayaad weysan weeyaan, shaki kuma jiro. Aragtida walaalkaaga dhintay riyada ku adkaysid waxay markaasi ku kasbinaysaa, ku siinaysaa wehel, dareen fiicanaad, farxad leh ayaad dareemaysaa. Waxay daliil u tahay, ishaaro u tahay markaasi khayraad ama cagsi noqon kartaa. Mufasiriinta marka walaalkaaga dhintay riyada ku arkaysid, hadba markaasi xaaladda walaalka riyada arkaya ayay ku xiran tahay. Haduu yahay nin haweenay, haweenay la qabo, midaan la qabin xaamilada, insha allahu tacaala muuqaalkan ayaad uga bogan doontaan. Maxay tahay tafsiirka walaalkaaga dhintay ee riyo ku arkaysid sida ibnu siriin uu qabo? Waa si guud markaan markii macnaha dadkii ma kala saarin, waa si generali markaa uga hadlayno. Walaalkaaga dhintay riyo markaa ku aragtid, waxay ku tusinaysaa walaalka qaaliga ah, walaasha qaaliga ahay, xaalkaaga inuu si fiican isu bedelayo. Xaalka markaa aad ku jirtid, haddaad xanuunsanayd caafimaad inaad helaysid, haddaad dhibaato kale ku jirtay ood baqaysay inaad baqdinta ka baxaysid, haddaad waxyaabo kale oo dhibaato aad ku jirtay inaad ka baxaysid insha allah. Aragtida walaalkaaga dhintay waxay ku tilmaamaysaa awood, ayay ku tilmaamaysaa sharaf, ayay ku tilmaamaysaa uu helayo qofka riyooday. Haddii marka hore ahaa nin la jabiyey, laga adkaaday, hadduu daciif ahaa oo awooddiisa hoos u dhacday, waxay tusinaysaa walaalkaaga ku leeyahay garabkaaga ayaan taaganahay, waxbaha baqin sii soco. Hadduu kula ciyaarayaan waxa waaye, wuxuu niyadda ku dhisay, wuxuu ku leeyahay
weli adduunyada waxba kaaga dhiman hasdiibin cumri dheer ayaad helaysaa insha allah hadduu cunto ku siinayeen waxay tusinaysaa in walaalkaaga oo markaasi sadaqaad iyo khayraad inaad u bixisana uu rabo inaad masaakiinta macnaha wuxuu dareemayaa shucuurkii walaalkaaga noolaa kaa fikri jiray oo kale inuu weli kaa fikirayo marka qofka xanuunsan insha allah waxaanu rajaynaya inuu caafimaadayo bishaarana u tahay inuu caafimaadayo oo khayr markaasi helayo quudinta cuntada ku siinayna waa arsaaq waasaca oo rabbi subxaanahu watacaala qofkaasi soo gelinayo maxaa yeele walaalkaaga marka adduunyada joogo wuxuu ka mid yahay dadka noloshaada qayb ka mid a kafaal qaaday oo garab ku siinayo aragtida walaalkaaga oo dhintay oo kursi markaasi ama ku fadhiya fadhi markaasi ku fadhiya waxay tilmaamaysaa caaqibadiisa inay wanaagsan tahay walaalkaaga uu meel fiican ku jiro allah ayaa og subxaanahu watacaala walaalkaaga dhintay haddaa aragto isagoo xiran dhar cagaaran waxay tilmaamaysaa inuu alla raali ka yahay walaalkaas dhintay xaalkiisa adduunye aakhiraba wanaagsan yahay rabbi ayaa og subxaanahu watacaala haddaa aragto walaalkaagao mar kala dhimanaya waxay tilmaamaysaa in qofka riyooday ajashiisu isagana soo dhawaatay oo uu dhiman rabo rabbi ayaa og subxaanahu watacaala gabadhaan la qabin haddii aragto walaalkeedoo dhintay walaalkaaga oo dhintay haddaad riyo ku aragtid gabaraay waxay tilmaami tahay xaalkaaga oo mortaada inay wanaagsanaanayso insha allahu tacaala aragtida gabadha aan la qabin walaalkeega oo dhintay riyo waxay u tilmaamaysaa inay uxiistay isaga ayna jeceshahay markaasi inay garabkeeda taagnaan lahaa macnaha waxay laga yaaba mar qaarkood xaaladba ku dhacaysa dad ba ku cayaya ama kuwa markaasi ku afragaadaynaya ama rag kale kuwa xadgudbay waxaa leedahay wallahi haddii walaalkayga joogi lahaa maanta wax igooma dhexeen waad marka u xiisaysaa weeyaan markaasi mar qaarkood qalbigaaga wuxuu goconayaa walaalkaagii oo ku gala taagnaan jiray oo markaasi wax badan awood badan magaalada ku joogtay dee gabar markii walaal ay leedahay walaal fiican ay leedahay magaalada asiga ku joogtaa dhib ma soo gaarayo walaalkeeda ayay dhufays u tahay oo markaasi ay ku gambanaysaa weeyaan aragtida gabadhaan la qabin walaalkeeda dhintay arkay sidoo kale waxay ishaaro tahay inay ka baqayso macnaha inay markaasi arrin ay ku dhiirato ayna u baahan tahay markaasi dacmi iyo masaanada u baahan tahay gargaar in la garab istaago aragtida walaalkaaga dhintay gabartaan aan la qabinay waxay tilmaami tahay inaad mar dhow guursanayso insha allah aragtida gabadhaan la qabin walaalkeeda dhintay sidoo kale iyadoo qaylinaysa ama ay markaasi nadab ay samaynayso waxay u tilmaamaysaa mashaakil iyo sucuubaad inay kusoo socdaan nolosha qofta gabadha riyoonaysa aragtida gabadhaan la qabin walaalkeeda oo markaasi tacsiidiisa walaalkeeda dhintay casaadiisa oo markaas arkayso waxay tusinaysaa gabadhaasi dhacdooyin wanwanaagsan inay xaadir u noqonayso manaha tacsiida walaalkaaga dhintay waxay u dhigmaysaa wanaag kale ayay tusinaysaa weeyaan hooyada markaasi la qabo ama qofta la guursaday maxay tusinaysaa walaalkeeda haday aragto haddii aragto walaalkeeda oo habeeneyda la qabo walaalkeeda oo dhintay haday aragto waxay tilmaamaysaa in xaalkeeda sucuubaadkeeda isbedelayaan macnaha nolosheeda inay sucuubaad isku bedelayso waxay ishaaro tahay inay ka guuleysanayso culayska nolosheeda ku jira inay ka baxayso insha allah oo wanaag u imaanayo aragtida weyneyda la qabo walaalkeeda dhintay oo wax siinaya hadday aragto waxay tusinaysaa ishaaro khayri arsaaq fara badan inay helayso aragtida haweeneyda la qabo iyada walaalkeeda wax siinaysa iyada ayaa siinaysaa waxay tusinaysaa nadar macnaha walaalkeega macnaha markaasi inay nadar ay samaynayso ama wax ayna ku nadartay shay markaasi muhiima oo nolosheeda ay ka weysay oo kale inay nadar markaasi ay samayn doonto oo ay dhihi doonto waxaan waxaan hadaa helo waxaana samaynaya waa nadarka sidaas aragtida haweeneyda la qabo walaalkeeda dhintay ku arkayso waxay tusinaysaa ishaaro tahay markaasi inay markaasi dareemayso fuqdaan ama walaalkeeda inay weysay dareen markaasi xaniin inuu la joogi lahaa ay aada u jeclaan lahayd ayay dareemaysaa weeyaan taa ayay tusinaysaa tafsiirka xulmiga laabgelinta hab aad siinayso walaalkaaga dhintay habgelinta ama laabsiinta ixtidaanka aad ku samaynayso walaalkaaga dhintay waa qof kasta weyn waxay u tilmaamaysaa cumri dheeri qofka riyoonaayo aragtida ixtidaanka walaalkaaga dhintay ama laabta aad gelinaysid waxay ishaaro u tahay jacayl iyo calaaqad weyn oo ka dhexaysa qofka dhintay iyo qofka markaasi riyoonaya inay aada isu jeclaayeen aragtida laabta aad gelinaysa walaalkaaga dhintay isagoo dhoola caddaynaya waxay ishaaro u tahay inuu ku faraxsan yahay ducada aad u duceynaysid mar walba oo aad tana ugu duceynaysid aragtida laabgelinta walaalkaaga dhintay waxay ishaaro u tahay inuu markaasi uu helayo qofka riyoonaya manfaco iyo khayr dhanka walaalkiisa ka imaanaysa xoolo iyo haddii wax kale yihiin ama wax uu uga tagay aragtida walaalkaaga dhintay oo laabta aad la kulmaysid markaasi riyo kura arkaysid oo aad la kulantay waxay tilmaan u tahay silaax raay qofka riyoonaya in xaalkiisa wanaagsanaanayo wadada saxda ahna uu ku socdo xulmiga tafsiirka xulmiga booqashada walaalkaaga dhintay gurigiisa aad booqanaysid aragtida adig oo booqashada meydka guriga soo booqanayo waxay ishaaro u tahay in qofka riyooday uu guulaysanayo waxyaabihii ku tamaninayay oo wakhti badan ku bixinayay aragtida siyaarada meydka ee guriga soo booqanayo waxay ishaaro u tahay khayr iyo risqi fara badan qofka riyoonaya uu helayo aragtida siyaarada meydka ama qof dhintay ee guriga soo booqanayo waxay ishaaro u tahay inuu soo dhawaaday guur qofkii aan weli guursanin aragtida ziyaarada qofka meydka ee guriga soo booqanayo waxay ishaaro u tahay inuu soo dhawaaday caafimaad haddii uu qofkaasi uu yahay qof xanuunsan qof guriga jooga hela soo booqanaya hadduu qof xanuunsan yahayna inuu caafimaadayo hada wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caafaakum waracaakum allahu jamiican
إن شاء الله تعالى جمعة ونيسن ربي سبحانه وتعالى جنادي فلتو سايد أنا أقول نيو مروبا ندعي إن شاء الله قفل با نيدي سا ونيسن سافقة بقول قف مركي كود دعي سوح لقيا با كنتم قفل ونيسن ريادو ذا إناد كيشد إلهي كاغبالو دمانتين ودو ناكسنتين لكي وحل قيابا كوو قاركود إلهي إنو كأجيبو وصيدي تانو نغطو كوو كان إلهي كأجيبو لكن إياقا نبهيستي لوغا قادو مركا دعاد مروبا لبكم قساريسي إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.